guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka ayaa xilka ka qaaday gudoomiye ku xigeenka guddiga isla markaana ka saaray xubinnimada. Warqad ay soo saareen guddigu ayaa waxa ay ku sheegeen in kiiskan uu soo socday muddo 6 bilood ah, waxaana gabagabadii guddigu ay soo saareen go'aan ay ku cadeynayaan in ay xilka iyo xubinnimada labadaba ka qaadeen Sayid Cali Sheekh Maxamed oo ahaa xubin ka tirsan isla markaana ahaa gudoomiye ku xigeenka waa gudoomiye ku xigeenkii guddiga. Guddigu wuxuu gudoomiye ku xigeenka la eri ku eedeeyay in uu dumiyay guddiga isagoo ka faa'iideysanaya xilkii iyo mas'uuliyadda uu hayay, in uu si ula kac ah ugu bareeray magaca, sumcadda iyo shaqada guddiga, iyo in uu ku tuntay qodobo ka mid ah sharciga guddiga u yaalay. Guddigan oo ka kooban 9 xubnood ayaa la aasaasay 2 Abriil 2015. Go'aankan cirinta xubinta guddiga ayaa ah kii ugu horreeyay ee guddigu ka qaado waa ku qaado xubin ka tirsan guddigaasi. Ma jirto jawaab ay warbaahintu heshay oo ka soo baxday gudoomiye ku xigeenka xilka iyo xubnimada laga qaaday ee guddiga doorashooyinka Sayid Cali Sheekh Maxamed. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegay in kooxda Daacish ay ka halis badan tahay Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim. Xasan Cali Noor Shute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in sanadka la soo dhaafay kiisaska ugu badnaa ee la keenay maxkamaddu ay yihiin kuwa ku saabsan Shabaab iyo Daacish, isla markaana ay go'aan ka gaartay maxkamaddu. Mr. Shute ayaa shaaciyay in Daacish ay ka halis badan yihiin marka loo eego Al-Shabaab, sababta arrintaasi keentay uu ku micneeyay inay tahay in Daacish ay iskugu mid tahay shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galaabsan, iyo Shabaab ayna u banaan tahay daadinta dhiiggooda, sida uu hadalka u dhigay. ee hadda dhamaaday waxaa u badnaay oo qaybta koowaad ahay galdacwadeedii la xiriirnay argagixisada. Kiisaska argagixisada waxaa waaye Shabaabna in noqdaan ama kooxda kale ee Daacish in noqdaan, maadaama kiisku badan yahay, haddana way kala badan yihiin. Shabaabka ugu badan kiisaska inta badan la keeno kooxaha Shabaabka ugu badan. Sidaasoo kale waxaa la keenaa Daacish, waad ogtihiin sanadka la soo dhaafay dadka maxkamadda go'aanka ay ka gaartay waxaa kamid ahay nin filim qaado oo ahay, waxaa kaloo kamid ahay dadkii u qaabilsanaay baadda dadka laga aruuriyo, shaqsi kale oo afkaarta qaabilsanaay oo dibadahaas ka soo guuri si uu afkaar qaldan u keeno dalkeena, kaas iyo kuwo kaloo gruub kala Daacish ah la xukumay. Waa laba koox oo runtii ka shaqeeya falalka foosha xun ee argagixisada ah oo bulshada marka loo fiiriyo dhibaato isku mid ahay ku hayaan. Markii iyaga gudahooda la fiiriyo, waxaa muddaa inay Daacishtu ay ka daran tahay Shabaabka, sababtoo ah Daacishtu Shabaab iyo shacabka Soomaalida oo dhan waxay u taqaanaa inay gaalo yihiin, dhiiggoodana banaan yahay. Shabaabku naftigiisa asir dhibaasna dhibaato keliya waaye, wuxuu aaminsan yahay in Daacish dad wuxuu arkaa dad safkoodii ka baxay iyaga khilaafay, saas darteed u dhiiggooda banaan yahay. Marka ayagana dhibaato isku hayaan, ummadana dhibaato ku hayaan. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay dowladda Soomaaliya, Xasan Cali Noor Shute, ayaa dhanka kale ugu baaqay ciidamada qalabka sida ay dowladda Soomaaliya inay dhowraan shacabkooda, ayna ka daayaan dhibaatada ay u geysanayaan, haddiisan sidaa dhicinna ay muteysan doonaan cawaaqib xun. Annagu maxkamadda ciidamada qalabka sida haddiina la yidhi, waxaan ka tirsannahay ciidamada qalabka sida ciidamadaasi inay noqdaan kuwa lagu seexanayo waa yoolkeena. Waa ciidamadaasi inay noqdaan kuwa lagu daydo oo tusaale ah bulshada inay noqdaan. Shaqada ciidanka inay noqotaa shaqada ugu wanaagsan oo muwaadinka raadsi lahaa inay noqotaa waa ciidankeena. Waa in ciidan sargaal ama askari anshax wanaagsan oo qiimo badan leh in la helaa. Qaabo kasta aabiis u noqdaa askariga, wiil kastana uu wiilkiisa noqdaa askariga. Waana gaaraynaa wax badan aan la soo gudbo runtii, sababtoo ah ma jirto magaalada nin hebel oo nin hebel dilay aa fadhiya xaafadaasi looma natiijo karin la dhaho. Arintaas waa dhamaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dowladda Soomaaliya ayaa qaada badana xakuunada lagu rido ciidamada ka midka ah dowladda Soomaaliya iyo ragga lagu eedeeyo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Wararka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ka imaanayana waxay sheegayaan in ciidamo gadoosan ay la wareegeen saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb, iyadoona ciidamadaasi ay ka mid yihiin booliiska galmudug. Sida wararku sheegayaan, ciidamadan ayaa ka cabanaya mushaar la'aan, waxaana ay la wareegeen qaybo ka mid ah wadooyinka laga galo saldhigga booliiska magaaladaasi. Wararka qaar ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in saraakiil ka tirsan ciidanka galmudug ay dadaal ugu jiraan xalinta tabashada ay qabaan ciidamada ee mushaar la'aanta la xiriirta. Talaabada ay ciidamadaasi kula wareegeen saldhigga booliiska Dhuusamareeb ayaa ku soo aadaysa xilli shalay booqasho uu ku tagay xarumaha ciidanka galmudug madaxweynaha maamulkaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Muxaadaro Muqdisho uu ku qaban lahaa Sheikh Kinyaawi ayaa galabta la baajiyay
iyadoo dhanka kale dad shacabaha ay ku dhaawacmeen rasaas ay fureen ciidamada amaanka kadib isbuurasho ka dhacday goobta lagu qabanayay muxaadarada. Maxamed Cali Maxamed ayaa ka waramaya. Maanta oo Jimco ah, magaalada Muqdisho waxaa lagu waday inuu ka dhaco kulan muxaadaro oo uu qabanayay Sheikh Maxamed Ibrahim Kinyawi, kaas oo lagu qaban rabay hoolka shirkadda Sahal oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, balse isbuurasho dhacday awgeed waa la baajiyay kulankaasi muxaadarada ah. Dadyow aad u fara badan ayaa buux dhaafiyay hoolka muxaadarada lagu dhigayay, iyadoona waqti hore ay sii xaadireen. Qaar ka mid ah dadkii ay u suura gashay inay gudaha u galaan ayaa idaacadda kulmiye u sheegay in shiiqa uu qudbeeyay kaliya 13 daqiiqo isla markaana uu ka cuudaartay inuu sii wado muxaadarada. Sheikh Maxamed Ibrahim Kinyawi oo caawa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu xun yahay in muxaadaradaas ay galabta ka baaqato isla markaana dadkii ugu tala galay dad ka badan ay goobta yimaadaan. Waxaan aad iyo aad runtii uga cudur daaranayaa in dadkii maanta wada yimid in ay hoolkii soo gali waayeen, in aan la kulmi waayey oo ay arki waayeen. Anna markaa hoolka markii aan tagay wuxuu runtii damiirkayga isiin waayey dhowrka kun ee hod gudaha ku jirta ee gale ee waqti hore yimid in aan la hadlo boqolaalka kun ee kale bannaanka taaganna ay ka qadaan. Sidaa awadeed ayaan u soo gaabiyey hadalkaygii maanta, waxaana runtii halkaa ku ballan qaaday in goor dhow hadduu Ilaahay idmo meel ka ballaaran kana weyn meeshii maanta, in aan runtii la shacabku ka shaqayn doono, madaxdu ka shaqayn doonaan, halkaana aan maaragtaayay dadweynaha kula kulmi doono. Dadka ay u suura gashay inay galaan hoolka shirkadda Sahal marka laga tago, dad badan ayaa tubnaa banaanka hoolka, dhaawac ayaana ka dhashay isbuurasho dhacday iyo rasaas uu furay askari ka tirsan ciidamada ilaalada hoolka shirkadda Sahal. Inta la xaqiijiyay 3 qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay goobta. Goob jooga la hadlay idaacadda kulmiye ayaa sharaxaya waxa dhacay iyo dadkaasi shacabka sida ay u dhaawacmeen. Indheegu waxay qabteen, waan arkay, waa 2 qofood oo dhaawac ah, labaduna waa midna rag waa midna waa dumar. Wiilka waxa uu ka dhaawacmay qaybta sare ee dhegta ah ayay xabadu ugu dhacday, halka gabadhu ay ugu dhacday qaybta garabka ayay ugu dhacday. Gudaha ayay ka dhacday qaybta ganjeelka weynka ah ee laga galo hoolka Sahal Service ayay ka dhacday eridiisa banaanka ah. Markii isbuurasho fara badan ay dhacday, qaybta sare ee ganjeelka ayay soo koreen, kadib halkaas ayay xabadaha ka tuurayeen oo dadka ay kala eriyeen. Saddexdaas waa mid oo ah labada wiilka iyo gabadha oo dhaawac. Markii dambe ayaa lala tacaalay oo dadku ayaa soo qaaday. Markii cabaar kadib dhiig baxu aad u baxa u batay, waxaa keentay isbuurasho iyo ganjeelka oo la isku dayay dadku shacabka inay awood u ku galaan. War ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in laamaha amaanka ay baajiyeen kulanka shiiqa ee maanta. Haddaba maxay tahay sababta loo baajiyey? Waxaa sharxaya afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar. Runtii muxaadaradii maanta waxay ahayd mid ay aad u wada sugayeen shacab fara badan oo ku nool magaalada kan Muqdisho ee gobolka Banaadir. Shacabkiina runtii waxa ay muujiyeen sida ay u daneynayaan wacyigelinta dhinaca diinta. Hoolkii lagu qabanayay waxaa soo gaaray tiradii loogu talagalay, tiro aad ugu fara badan oo runtii xataa la xakameyn waayey in dadkii ay meesha ay nidaam ku wada galaan. Taana waxaa ka dhashay isbuurasho dadka dhexdooda ah. Marka laamihii ammaanka ayaa soo go'aamiyey islana gartay in muxaadarada la baaj. Maamulkii waday barnaamijkaasi oo shiiqu horkacay, laamihii ammaanka ayaa isla gartay in dib loo dhigo muxaadaradii maanta. 3 qofood oo dhaawac fudud gaartay ayaa jirta, tiro kale laakiin lama hayo. Dadkii intooda kale waa ay wanaagsan yihiin. Qof kamid ah ayaa xabad ka sakatay mid kamid ah ciidamada booliska ay ku dhaawacmay oo dhaawac fudud ah. Labada qof kalena isbuurashada ayay markaa ku dhaawacmay. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdullaahi Tuulax ayaa dhankiisa sheegay inuu codsaday baajinta muxaadarada maadaama dadkii la filayay kuwa ka badan ay xaadireen goobtii loogu talagalay inay ka dhacdo muxaadarada, isla markaana ay u suurageli weysay in dadkaasi dhammaantood ay gudaha galaan. Sheikh Maxamed Ibrahim Kinyawi weli ma uusan shaacin halka uu ku dhigayo.